أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين وان السلام يا كحيان ياشا دقي سياشا راديو سيتي سوغات إيه قبلها وعلى هاي ما تحلق البرنامج كي ندى بهنية وصول دوادة راديو سيتي سوغات وحانيتك السلام يا تحية الإسلام مر لبعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يضعون مر والبعان أن كهل يضعونها دو إلهي رادو لباتوين كيلوك استيسيتي إذاتك لحسوقي وحتيضا دمبي دقال لدينا أي سو جديد نقضين مر لبعض أو لسو جديدي أو لباتوين كيسيدي ولو تاريهين وحان جعلنا آية القرآن كفر الله نران وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. مرول بإنا لله وإنا إليه راجعون لا إله دو أو إله سبحانه وتعالى سيدو آية بيسك الشيغيو وبشارة غاية ضدك صبر قبضان إيه هدي أي مصيبة قبضتو ولن أي إله بانا إفنان أون قبضونا آية دمعيه دو سداس أي تحي يعني لين هاي الله أون حريستو شهداك نقب حي تذكيك علينا إلهي صبر إيمان هذا السيو إلهي اتحدنا أقرب قلو بإن رب العالمين. وحاوي برنامج كي قوسي الصعون دون قيب كيسي لبعض برا رجيتا باشا يسويني وحاوي يان باتويكو وحيرا ضنبع شراء وحييهين عيسا إلا حسوق لغو سمريو ستي كوة كلا كلا دي لصومالي جبوتين عرسي لكليو أنو كسهور جيدنا دانا هاي دومر كعيسا مهويوي كعيسا لباتوني كاللوك إيسان يعيسويني أوله طب يلا جوجيو إيسو هاك ناسو دعاني أطهان نقضو أو إنو لاحي شون عيسا لمدا كلامي دي سيشرفتي سي عيسو وين لصو نقضو عيسو هو حانجري قبيل أي كل دارتان صومالي دا كلا أودان أي كل احترامان دقن كيسة إيه حير كيسة ما أنتنا لإريليو لنعوال بعضو حياشي وايب هرتا مدوا حي تهيوناك بيتوها وحوهيان قف كي قف وحدير أبا لإريلا وكا عيسى إمتا ديريا هيدات والأوغيي وحيدات كفو إرينيان بواتاس بينا ويجبتا يعادوغا غابطي عادوغا مركو قطان وحوهيان دكا وحدير لا كيسة inaan sidaan niraano ma aha inaan u sheegno dadka runta weeyaan oo niraano wax walba xad buu leeyahay stop halka halkaas ay iga ekaato waa dulqaadkii faraha badnaa aan lahayn iyo dadkii ay u arkeen duqnimo haday tahay Soomaali nala degan iyo haday tahay Cafarba waxa leeyahay ma ogolaanayno anagu sharaf baan leenahay karamad baan leenahay Ilaahay baan karamadii subhanahu wa ta'ala sidaas daraadeed iyaan annagu barnaamijkan jeclaanay gabdhaha walaalahaya inuu soo bandhigno baraarujinta beesha isoo weyne oo runta loo sheego leeyda iyagana ha ka biqina isnimadiina ee toosa oo gacmiyada noqda ilaahay subxaanahu wa ta'aala haddu quraankiisa ku sheegayo inuu qabaail ku jiro iyo shucub jirto uu leeyahay subxaanahu wa ta'aala bismillaahi rahmaan ya ayyuha an-naas inna khalaqnaakum min dhakar wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila uu leeyahay lab iyo dibig baan niga abuuray ilaahay leeyahay أو حنجة أبو الشعوب والقبائل إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن يجوا يسوع إلى حجك وعر بقى بركة حدي بهالك إما السؤالي إله إله قبائل الشعوب سمين سأل سكوك قرطه وحنا أولان هو كل ياك بيش يسوينه قفنا هالظلمنا لكن ظلمها أقراننا قبيل كل وحجرة شعوب كل وحجرة دولة كل وحجرة وإله سبحانه وتعالى أبو رأو أدونك إفكر لقي iyad ku faantaan mooyane in aad ka faantaan ama aad ka cabsootaan isnimadiina ma aha wari ka soo horjeedna dan hooyooyin ka ciisanahay waxyaabaha iskuulka Jibuuti lagu dhigayo caruuraha laga dhaadhicinayo Jibuutiyanimadu waxay tahay qof kasto Jibuuti ku dhashay inuu Jibuutiyan yahay oo ma taqaana aad ka cabsootiin ba ciisanimadiini inaad sheegataan oo tiradan ninka dariiqa siixan ee ilmuhu ku dhalay iyo anigu mid baanahay waxa wax socon maaha dadku way guuraan laakiin kuma guuro marka darba iska leh kula digi karaan dadku oo ciise dulqaadkiisa loo dhigaa laakiin sab kama dhignaa inuu dadkan dulkan dad kale leeyihiin
ninkii lahaa dhulka waa inuu madaxa koo qaado. Afarna waxaan u sheegaynaa haddaan anagu in ixtiraaminoo nilahayn walaalaha ayaa tihiin oon mar walba magaca ku xiga iniga niga dhigayn cafar iyo ciisa wadan weliba inagaan magaciina horeysiinayn waayo daleer comba isagu marka hore ismagacaabo oo aniga yidhaahda sidaas daraaddeed anagu cafar iyo ciisan odhan mana oran jir ciise iyo cafar laakiinse maanta waxa weeyaan inaan idiin sheegno inaa dhulkan ciisaale ama ogolaada ama ogolaadna idinka idin taallaa anigu halka dhinacayga fikraddaydii waan dhiibtay waxaanse jeclahay gabdhaha walaalaha ina fikradoodana iyaga aan weydiiyo iyaga oo gabdhaha walaalahaya saddexda meeloodu ciisuhu dego triangleka ka hadli doona gabadha walaashay ee malika cumar oo city ku xeel dheer arrimihiira luul oo soomaaliya ciisaha degan ku xeel dheer arrimihiisa iyo xaawagamiye oo ku xeel dheer arrimaha jabuuti ciisahooga marka ugu horeysa aan soo qaato gabadha walaashaya xaawagamiye kusoo dhawow inaadeer oo bal adiguna insha allah ra'yigaaga halkan ka dhiibo adigoo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ku bilaabaya. waan dhowahay sucaad. asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. dhammaantii waan salaamayaa bahda raadiyoga barbaarta sita soo gaag meel kastoo joogtiin iyo meel kasta oo xaalad walba ku sugan tihiin iyo adduunyada dacaladeeda meel kasta oo ay bahda ciise weyne joogtaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu soomaali weyn iyo inta afsoomaaliga ku hadashaba inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. ilaahay waxaan ka baryaynaa horta intii dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacana allaha noo booga dhayo intii ay ka baxeen dadka intii dhimatay ka hadhayna ilaahay waxaan leenahay sabar iimaan saadiq allaha ka siiyo oo dhammaanteen baa inaga wada siiyo inabay naga baxeen waa gaar naga mid ahaa oo baxay weeyaan waxaan leenahay ilaahay samre iimaan saadiq ah naga wada siiyo gaar ahaan eheladii qaraabadii allah ka siiyo dhammaan ciise weyne meel kastuu joogana waxaan leenahay isku duubni baan ka baray ayaan weydiisanaynaa inay isku duubnaadaan ay kacaan oo isku dhiidhiyaan oo ay isku diirnaxaan oo dhibaatada maanta ka jirta dhuwin yar iyo dayn ee afar sannadood socota ee xoolo dhaqato lagu gumaadayo habeen iyo dharaar ee lagu soo duulayo maalin iyo habeen ee dowlad dhan oo triangle ay kusoo duulayso oo new boliskii leh oo ciidan leh oo tii eletaria leh oo tii jabuuti leh oo tii ethoobiya leh ay isku soo gaashaan buurasay oo tblft ay ku jirto oo makalayaagii u raacay haddana rag yar oo xoolo dhaqato oo garbaqaawan oo qori qori sita hadday rabaan qoriba sidaan qolxa sita ayay haddana afar sannadood iyo la xarbeeyo sidaa gaashaanka ugu dhigay ha jiraan ha joogaan ba leen raggaas intii nool waxaan leenahay ilaahay xooggiina bir aan la jabinin allah idinka dhigo intii dhimatana allah u naxariiso waxaanse baaq u diraynaa ciisaha jabuuti jabuutiyaan baa lana yidhahda annaga jabuutiyaan taaun haya ee ay kaga go'day jabuusiyaan unbaa lagu xidho way kaga go'day waxaan leenahay jabuusiyaannimo inima bixin doono jabuusiyaannimo kii kuwa kugula dhashay ee aad lahayd jabuusiyaan buu ileeyahay wuxuu ku yidhi dhulka waan u dhashay waa ku dhashay laakiin umaan dhalin waaka afar iyo labaatanka saacadood wayna kugula dhasheen wayna jabuusiyaan bay leeyihiin bal adiga aaminsan tahay laakiin iyagu ay aaminsanayn mediyayada ku fadhiyaan meel walba kaa caayayaan haddaad damiir leedahaan damiir in yar haddaad leedihiin inaad ka kacdaan arrintaas oo aad dadkiina saa loo gumaadayo aad u gurbtaan ciisaha city joogana waxaan leeyahay weliba shinniile goob shinniile ilaa ay shaca ilaa intaa daasana waxaan leeyahay ilaa maanta walaalahood la gumaadaayo ee daawanaayo uun ee eegayo uun ee wax ka dhiidhiyaya iyo wax ka hadlaya iyo wax u dhiidhiyaya midna lahayna iyo inta dowladda ku jirta ee dowladda ku jirnaa lehba waxaan leenahay isqanjiiriyo qofka bini aadamka markuu isqanjiiriyo u damqadaa bal isqanjiiriyo inay damqataan dadka waa dadkiinii waxa la gumaadayo afar labaatanka saacadood dowlado idil ay usoo gurmanayaan gumaadayaan ee ay kusoo duulayaan maalin walba ay kusoo duulayaan
ee aad daawanaysaan maxaa damay maxaa bilaa damir niga dhigay waxa in ficil aan doofaarka loo cadaabay ma doofaar buu noqday ciisihii taariikhda lahaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee soomaali weyn inta ay la eg tahay reerka qurahaatay ee xeer iyo dhaqan iyo lahaa kala dambayn halkuu maray xeerkiinnii iyo dhaqankiinnii halkuu maray wanaagiinnii soomaali intaa dheeraydeen halkuu maray qurdhina iskugu kaca oo dhiidhiya oo raggani maanta daawacooga wax soo guran leeyahay ee ku dhibaatoonaya halkaas ee gaajada iyo rafaadka ku dagaalamaya ee maalin walba dhufaydka loogu imanaya guryahooga ee lagula dagaalamayo ee aad ka hadilaadin ka hadla ilaahay ka baqo ka hadla oo ilaahay ka baqo u gurmada ana ciise waxaan leeyahay ciisow isku tasho haddaad isku tashan weydo waa laguu talin waa laguu talin haddaad tashan weydaan waa laynii talinayaa tashada saddexda waddan ee degtiinba waa ku dhibaataysantiina saddexda waddan ee degtiinba kintaad ka kacdaan gacan midaa noqda maalin qura haddaad xadiidada iyo halbowlaha etoobiya waa iniga dikadii albowlaha ahayd ee ilaa jibuuti ilaa insaaba tagaysa baana hoos marta maalin qura waxaad kari weydeen inaad intaad ilaa halka u sarreysa ilaa halka u hooseysa joogsataan aad gamka siisaano gaari gala iyo gaaridada u diidaan dhibaatada iyo dulumka dadkiina lagu hayo maalintaasaa laga joojin lahaa wax ka joojinaya ma leh ragga dowladda ku jira dowlad deegaanka soomaalidana waxaan leeyahay ee bilaa damiirka ah ee kuraasida iscajabiyey ee kuraasidan saa u fadhiya isku lulayana waxaan leeyahay war dadkiina usoo jeesta oo dadkiina u damqada ilaahay damiir buu ina siiyey damiirku ilaahay ku siiyey ha iska qaadimaama ha daboolina eh orda kacoo dhaka waxaan dadkiina u damqada oo dadkiina afreelaad kaca lalaynayo maalin qura ni dhex jooga oo dowladda ku jira lama arag maalin qura haatay intaudegay ee xitaa u gurmaraya lama arag dhan u kaca cagjarna waxaan leeyahay cagjarow ciidan baad kasoo buuxisay ood soo dhoobtay dan la helay meel kale maadgeen dan la helay baad yaa soo dhoobtay amarna waa siisa waxaa tiri amar ma qabtiina halka dagaal ma geli kartaan baa tiri de maxay meesha ka qabanayaa maysaatiiba waxaan ay meesha ka qabanayaan ay fadhiyaan ay ka gurayaan maxay tahay war guro askartaada ciidankaaga cisho weehayn dalka adaa madax ka ah soomaali weyn adaa u ah madaxweynahoogii hadday ku damqi weyday raggaa lalaynaya habeen dheraar hadday ku damqi weyday oo ay noqon waayeen laantii adiga ah aad ka soo jeeda ay noqon waayeen waxaan leenahay wala in adeer askartaadani meesha aad soo dhoobtay mafaca qalanka ururso halkoogii ku cisho annagu taasaan ku leenahay halkeegi ku cisho kuwana ilaahay bay leeyihiin ilaahay iyagaa isku tashanaya awalba iyagaa isku tashanaya inaad u hoosaasidaan mooyaane waxaad ka qabataan ma jirto halkii aad annaga aniga halkaa ka galaya alalayidiba halkii ugu banayseena dhabarka laga marayo masaakiintara dhabarka laga jabiyey waa gurta askartiima la noqda dowladda soomaali askartanaad leedihiin maxaa loo geeyay halkaa yaa la geynin iyagaada lagu hayana qofku markuu askari noqdo dalka idil ee etoobiya inuu daafaca weeya daafac waa loo qoray dreeg soomaalituu qaaday meel kasta oo ay dhibaato ka jirto askari weeyaan waa inaa loo diro askartan de iniga ina ilaalinaysa annagu ma garan inaa jigjigown inaa ilaalisa iyo goda iyo qabardahal inaa ilaalisa umaad ugu tala gasheen meel kale baad igu tala gelin dee goda iyo ku celiya iyo jigjiga iyo qabardahal ku celiya annagana anagaa isku tashanayna reesita haddaana ciisow ka kaca oo isku tashada oo dalkiina iyo dadkiina rinta dhammaan waani wada salaamayaa ummadda soomaaliyeed ciise weyne waxaan ileeyahay jiroo jooga dhinacna isugu kaca ciisaha jabuutina war damiir yeesha oo ka kaca meesha damiir yeesha oo ka kaca haddii maanta ciise mar qura wada kici lahaa cafar waa horaa loo xiiri lahaa cafar ee ciise way is yaqaaniin si fiican bay isku yaqaaniin naag qurux nagu sheegtana waxaan idhaha ee oo zaynab samte waxa uma aqaano magaceega zaynab la yihahdo mediyaaga faraysatana waxaan leeyahay quruux ciddii waa loog yahay maraytan ciddii ku dhalatay ee ku ee isku dhashana waa la yaqaanaa ciise maraytana ma yaqaano quruuxna ma aha dalad waa dalad tudalad tudalad weeyaan maraytay inigaa ku dhasho ku socda mar dambe
فروخ دم به هذا لقى مخلص بلا إذا بدي يحني والله ولا قاش قين والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دم ما هو هذا كوه هاي سين على السؤال لدان كويتيو وحوي ما حد أرن لهاي ضد كان سومالي دلوا صحيح ريا يدا سومالي أردن ما هنا لكن إن تودي سمايت بالا صحيح دا maalmo dhaweey qaar baa ilma cali la sheeganayay cisho dhaweey haddana waxa dhinac bal la soo hadlaysoo lahayd ciiso anagu nacay jiray oo anagu waa ka kabanno dhaguma dhiginay bal isku tago oo waxay ahayd dabaldhunaysaa waxay tiri isku tago oo laay ciisaha cafar ay mid noqdo soomaali maxaad odhan lahayd anagu saaq yuhuud kuma sheegin walaalahay ay ahaayeen way nala cumay oo nala dhameeyeen dadka ehelyo waa qaraabiyo walaal ahayn bay ahayde iyagaad adeecada intaad ku soo fadhaysay annaga yuhuud baan ka farcanay iyagaaha oo gabdhahooda lahaa oo annaga australia meelay joogtay ayaa sheegaysay say annaga noogu soo celin karaan arrintaas annaga nagumada soo celin karaan saa kale haddii cadowga ciisaha aad u wada kacdeen war ciise waa nin jiro meeshiisa jooga nin cadow lagu noqdo nin walba usoo kacayna waa nin laga baqayo antaasaan aaminsanahay samaroona afar raaca oo bal waa halkaas kasoo biyo cabtiin maanu sugaynaay taataa u tuur isaaq bay noqotay isaaqow dee ree bne xaashin baa laysku keen odhanaya haddaad diideen soo heer meeshaad doonaysa inagula ka dhaca annakuse ciisa lana yidhaahdaayo meeshayada waan u leenahay ana taasaan odhan lahaa meeshayada annaku waan u leenahay haddaad ciddaa rabtina dabada kuma marsada yuhuuddaad sheegaysiina inagaa isku sheegaa naga isku naguma sheegin taasaan odhan lahaa iyada waad mahadsantahay naadeertay jazaak allahu khayr waxa weeye sida ay sheegtay gabdha walaasheena xaawa baaqaasaa loo diraya soomaaliya soomaaliya hadday wax ku qaadanaysaa dhixada iyada u taal ama soomaalinimadunba ilaalinayaan amarka dee markii sheekadu ay dhammaato unbaa hii isugu noqoyna haddii tolo kuraastii unbaa cafarta loo doonan saan arkayaano oo haddii tolo soomaalinimadu way saasay ka dhigan sayna baa siin doonta markaas kuraasta iyaga insha allah khayr waxaan hadda kusoo dhaweynayaa halkan walaashay luul daahir soo dhawo walaal adiguna oo bal waxaad ra'yi ka qabtid iyo waxaad baaqu diraysid reesha ciise weyne insha allah soo dhaweynaadeen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إن ولال وان دو هي إن سعاد إن وحان هرت مركه ورا تحسين يا دكا ولال هاي هي لو خسوقي إن إن وين يري ديمت غانت كحقدر المالين والبا سو ويرريس اي قدرده كدليس إن قوميه دن عن فرت للي هي wax allaalla iyo waxay rabaan iyo waxay raadinayaan aan la garanaynin maalin walba hujuum iyo dagaal joogto ay soo qaadayaan horta waxaan leeyahay ilaahay dhibka in haysta ha idin fududeeyo ilaahayna hadayda badbaadiya ha inaysa mata bixiyo inay isku tashtaan walaalahay inay cadowgooda waaba u foojog yihiin inay sii adkeeyaan inuu ciise isku tasho meesha weel walbu joogo ciise wuu badan yahay canfarna wuu ka adag yahay weligiibuu ka adkaa weligooda isdilayeen weligeeday isla ahaayeen xoolo dhaqato wayna isdili jireen iminka waa la siyaasadeeyey fahasha canfarta dabada laga wadaa qoomiyada kala dabada ka wada hunguri baa kasoo galay dhulka ciise quwad ayna lahaynba isleedahay waad leedahay maanta ciisena wuu ka seexda dhulkiisa kun hadii la rabo ciise wuu badan yahay titi buu dhooban yahay iska fadhiya ciise guban buu joogaa ciise jabuutuu joogaa in dad yaroo ciisa maalin warba la weeraro asaan hadda ciise isla ahayn oo weligeedba ciise waa ciise nina caarad ma dheera la lahaa ciise uu walaalo yahay wa is og yihiin ciise wa is og yihiin inay walaalo yihiin cadow badanna maanta ay yeesheen inuu ciise isku aamiso horta waa siyaasad la siyaasadeeyey oo lakala aamusiyey ciise meel walbu joogana dhibaataa ku haysata hadduu guban joogana dhibaataa ku haysata dhulkiisiyaa laga qaataa beerahooda laga qaataa waxwalba laga qaataa
عيسى لكن ستي جوجا اشيليلا جوجا ابي قبابة جوجا ادري دابا فليا انا ما اقرا واحد بس كنق واحد بس كنق ولا لهوت مالين والبابا لسوي ريو اي اركيان اين ما في نقطه انا عيسى وحش كنقد قران ماي عيسى وحو كترسن هي فيلينك شنات الا مدغانك الصومالي حقي سمش سويان مدحوينك خجين بيلي تبع عيدك ومدحه محا قلدن عيسى محا ايدي سيحيي محا ولاليهم كو دورستين منين والبابا كرسي يراي لو ديبي يمشي يراي ويصير حجيسو ادوب بكو غفلانته نعيدي سو ايغ واي اوي عيسى نمدي اوي صومالي نمدي اوي محائد السوحيي محا مالي والبميت كيلا حتى سوق هذا ويدين محا عيسى كودع عني بقرار ماي عيسى وسيدون اسكودع عيسى وباقى مقا ما أنت مالني كفنت أي ما دونت إلى هنا ما تص لكن هذا قعنها يسقط شطان أو صد أحد ميل أو جوكتان تدادو ولقين بقى هيدين قعنها يسقط شطان عداوهن وتقول هلي ما أنت وحا أباها قرب ولا لها عيسى حوله هودي يقولك هودي لقى قاطي لو سوير ريدك قرب عيسى جوجا إن هبين كل الذين يا ee adawu halka u taagan yahay ciisana u halka dhooban yahay anigu waan bagaran waayay anigu waan bagaran weynay hadda dadkan banaanka soo jira anaha ciisnimada meesha inay ka bar waxaan leeyahay dawladda cagdarna ebbe kugu taaysan ciidan baa doobuleeyay madawladda waxa tusaysaa Itoobiya tusaysaa inay ciidan halka geys ciidan la soo qaado oo meel kale la keeno oo dagaalamayn maxay u yaalaan ma magac ku yaalba ما مشاربك قادتا اور اسكو خشود اور هو اسكو خشود دول كو دول سوماليات شرفت سوماليات هلا الهلالي امدنا ادا امدا مدحوينه حقودنا ادو كسارين الى غد الى دفاع دي يا شلابه اسيتي للدفاع ويدي وكو عيب وكو عيب ادا ودارت كتو مري ودن هذا الحب أقبلي محاد أكين أسكر يا هذا العقد اللي جق هذا شت اللي جق هذا عشورة اللي جق هذا اللي فيها أسكر طال حق أوليه إن الدفاع عن محاد الدفاع ويسي ما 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 وقادين كل الدفاع ما إذا نكون بقى إسلا ما شرنا كاسكال ودنا كنا إنك ما بعيد كويس قبل وقادين ما يقبل كيس مالي دوي واتقادتي واتقادنتي maalin walbana maasha wixii ninkii madaxweyne ka ama oram hayimaad amba tikray hayimaad amba amhar hayimaad kii maado ma kii Soomaaliyeed isu juudaya istus ba tahay oo la tus meesha la soo dhigay hadaan ummadu soo qabanin iskaga dhaqa oo hadaan ciidankaagu waxna naga qaaday dhulka iyaga ay naga wasaqeynayna naga kor kaxay naga kaxay ciidanka annaga inta no keentin ciidankaaga marka meesha lagu dulay dambiyaan la saar abati soo oydabiye oran walaalahay iyo in maad ina dheerka yeel dilay meesha ka oran oo maxaa loo geeyay dhulka maxaa loo geeyay waay soo soo dress kama qaad oo Soomaaliyeed ma waa lagay xaqna waxay tahay inuu u dagaalamo haduu aqal leeyahay waa dhul Soomaaliyeed aan farko markaa sidii isiraada qaad god waa qaada dhulka baashi godayna waa qaaday ukiisin ukiinana waqa ya marka mid kalena waxa leeyahay madaxweyne ku xogeenka ciise meesha la saar magac ku yaalka nin ciise oo damir lahay anuu sida ma umooday nin ciise nimada sida ay u dhimato maxaa meesha u tag adigu waxa soo ugaarsataa xataa dhalinta yarta oo hadasho meel ha jornaal galada ku hadasho oo ku afan aan yar ku fahansiisa macnaha meesha ka dhacay iyo dadka masaakiinta ciise la dhameeyay ku sheegtaa adigu hanjabtaa wali aadi tirada aha musuqish meesha inta lagu geystay adiga damir lama dhex maanta bal meesha ay ka maraysaa bal fiir
مركز اللي عيسى دولة دي مش أقص سرعيسو هيسا إن ما روحين لك حجين كواي نبت قليه دواي عيسى من نبت قليه هيسا قبل كاسو نبى يروح عند بديل قبل يكو هيسا بعيسى ويمان من نبت قليه كهيسا إن نبت قليه كهيسا ورسكو حشاد أو إلهي وين واحد كقبل ولا ليه طول ميجا حلقة شد أو يان لو هو سوسين عيسى وكذا جي عن فرق هو سوسين ويا وحكن بل ولي جينا لسك اللي جرى لسك اللي جرى ما أنت محان حق كويس كويس هرجوك إيه ما أنت مركي صاد دجال ما إيه دجال عفر صاقع لما إيشك بعد عفر جال دجال وقع بيه سقو ماشي جوك يا هو جامني عيسى عاد قاتا يوح لغوبا يوح مجور خار الدنيا ده كل كله إسك قاضنا يا الدنيا ده اللي بقى سني هاي أيا إسك إلى هاي عاد قاتا إسك قديك ونيه هو عيسى محمد الله ينين والبا عاد قاتا هل كسر جوج أو إسكت نحصار أو لوكينا نحصار عيسى جوبن جوجل وحن ليها صافيري ولا ليه بح دبعت فايتة عيسى جبوتنا أيقنا وحن ليها وباق ودري أنا صافيري ولا له عن فري ما أنت هذا لوكا استر هذا قادة إمالي والب ما قادة كرتورت وحن قادة كسر بجست عن فري لكن dagaal kanay waday soo gaaday taanka aheebay walba soo duulay iyo dulmigana ay wado dad kale la wada hadaan walaalihi la caawina way ku sii soconayaan sida inkastaan waxba ay ina qaadi karin meesha ay joogan asad laba sano dagaal ku socday waxba ay qaadeen maali waa ku dhufo ka dhaqaaqan bay qaanan canfar waxay sii simada moodan kilin yar inay yihiin runtu ma fanta canfar ciise kama adka kama adka ee walaal isku hoosaasinayaa hoosaasinta ayso gacanta isqabsado walaalihiin caawiya oo isfiiriya oo dib isugu noqdateeda kalena cadaw badan ma biyalateen Soomaalidiyo dhan baa cadaw idinku ah Soomaalidiyo dhan baa cadaw idinku ah idinkaan iskaga dhigay idinka meediyaha tagay idinka iscaayay idinka naati naati kala haysa ninki ninki kala caadaya idinka kamera iska duubaya idinka caydi shalay ajagteen dib isugu soo celinaya idinkaan istusay Soomaalidu dad sharaf leh oo dadka dad ugu geesisay geesigi ciise mididiisa u xirnay gudhatadiisa wataad u ahayday haddana wali waa tihiin idinkaas sii badilay war heed ciiso indhaha fur oo ilaahay ha ku tuso xaq aad adigu leedahay iyo dhulka aad adigu leedahay dhaxalka u leedahay hadda inaad dhacsatay ilaahay na qulubtiina qeyr ha isku soo marin annana intaan idin guwaamin karno waa inuu guwaaminayna idinkuna kuwa guwaabada qaato wax ku qaato waanan ilaahay hayna ka dhigo حقاً الله إذن كرسيه على وينا الله إذن كقوليسيه على وبدن بالله هنا إن ليه نفر أصدح هذا ميل وعيسى قد جنيه وأنا إذا وضع جعل الله نبت قلينا إلهي هذا كبد باجي سلام الله عليك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير لولي أضعكو هاي سينا دارسي في عن بعض هذا الشيء وحوياً هذه أن سيرة دبر راعو هذا الكاتري عيسى ما أنت إسوا ميل وقوليه ميل قفر حياتي musiibadaas meel ay naga timid ma garanayo ee waxa la sheegaya in oo hay'ad hadagale arwo laga sameeyo ee oo xaflad laga sameeyo dhaqameed ee Ciiso markuu reer oo qofka geeriyooda way la wada geeriyoon jireen waag hore maanta isagu oo reer dhan la xasuuqay iyo marka hadagale maanta xaflad dhan oo ma taqaan dhaqameed laga sameeyay taasina falso ma idin tahay leenahay ee dib uga noqda ciiso wuxuu ahaa ciiso soomaalida kale ay ku faanto yidhaa reerka keliyaasee dhaqanka ku hadhay waa reerkaas anu yurub markaan ibidee waxaan ugu ibid wiil habeeyo maal laga sheekeynayay nin baa nin guursaday baa lagu lahaa markaas yurub waa sheekadaas nin ciiso iska dooxay yani heerkaas ay marsanayeen soomaalida ilaa iyo yuhuuda koonfurta ku nool baa ciiso sidaa u ixtiraami jirtay oo oran jireen ninka ciise waa ninka keliyaatee dhaqan iyo ma taqaanay xeer iyo wax yaani soomaalinimo iyo ya asalnimo loogu tagi karo iyo odhaniyiin ilaa iyo waxyaabaha ay ku hadlayeen bay dadkaasi isticmaalayeen maanta ciise isaga ciisenimadiisii buu ka faanayaa wuxuu isku haystaa wax yaani ciisenimadu inay ahayd wax dulli ah oo wuxuu doonayaa wax wanaagsan inuu gaaro ومادام ودي أفر بوك أو فرنسيس أبرتي وفو أركاد مكا إنو فرنسيس نغضي كدبنا وحيا به غربي قلقى استعمالي فواحش كاهي إنا استعمالان دادكو أو ولي بس سيبر دادكا متقانا مقالة دادكي جبوتي عيسى لماذا لغم الصحي
لربرشي ومركا وكورنا يبا وحن وح عادي أبا وحي عيسوس كدوحي ما أنت وح لوك كسعنا يا هدي حتى تكون حجرين قومي ده يقولي جرى وح كجرى والله هذا يكتب بعد يجيبوه تقول يقولي كارتسيس دليل صحاب أهيت أو وحيابها عين كاس السميني فريق كلينا يسكت بعفن عروهجي وذي يسوع قبنا إلى وقت جمانة يعني ويسجد تا إن أم إن كسر دحساتي إن كيس إن وقلي بشرية كاتيسيس ويجي أنا جو حاسن لغبي مات ونش بيو تقول تقولي ما يجيبان قاي واي فواحش كسر دحكر ما كان إنك يسوع ولي يسوع نمد يسوع سيا هيستعبد يسوع دانيو لكن إذا تلقى برشان يو وجنراتيون كان هذا واحد يو واحد يصير دلنا ودم إله يسوع كبرنا سبحانه وتعالى إن أم أي سرعة كتير إن شاء الله إن شاء الله بإذن رب العالمين أنا كهالكلاس يعني أريد اللور كصحيح هذا إلى هي هذا واحد سوي هذا ولا شيء ملكة عمر أو يدك حال دار أرمها شتي كردو الملكة والله حتى إن سؤالين هذا وندو هاي بالملكة إن هذا واحد وحنا رفقتها أو صدق سنة يا جماعت يو على سو يدبس دوا هي عيسى سيتي والعلن تاس وحنا غير تقوى أنت أنا بوجادين يو برادجين أنا درين أري ما سيرت هذا كجرات ويا هلا إن لله وإنا إليه راجعون أرض أنت لما تيلها ونحرجته وحنا يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وطحنا يا شا هذه أربعة سكين أدم السلام يا سؤالي عادي جن أدمكو السلام يا والمعطفين تاعي إن مدينكم حاجة هذا مركي لا تسوى بلعبه لابد يكون يصدق يتمكي أقوله لقى لقاسي إني إلي مركي وضعي أي واحد علي إن الحياة دي إن صدق لا إن بجوئ لقدر عفرك جرب إنسى يقعد في عديتي ayay dadkii halka degenaa Soomaaliyeed baa waxay u akeysan waayeen dibaatooyinkii ay afurtu ku hayeen waxa la sameeyay 2014kii saddexda degmo waxa lagu daray dhulka afurta hal lagu daray hal hoos geeyay afurtii dadkii waxay ka dhigtay dad xabsi ku jira xabsi dusha ka furan dad ku jira bay ka dhigtay waxay horta kala dagaalantay wax aliye wixii أبي أجيب بشرة أها عندي دخلت هاي عندي بيت هاي عندي إسكول تي وكلا ده قالن تي إيلا شو ويك حدي قاركون ويك دواشة قاركون ويك عاستي and وح كلو عفرت السماي سي دكت رجع أنت يشدو يدو مرك أنت يشدو أي أولد يسبقوا كلو بير هذا لو كان تاج نسود ديننا دكت مرك دكت وح يبقى كل دكتام بقى دكت هو إشكحريين إلى السبب وح كل دكتام بقى إن حياة هذه ما تحصل شغل حد إنا يد أي كذا نحصل على وكذا فنحط يا بدر دك كيف هو كيف شو حيين الضومه لقى نحصل يا وحصل دبعة أمر كي دك كي أي كسر نوعين بدو إن أثر صناعة أي إسبدل كي توبية كي كوي مدي أي يكون يلا إسبدل بينو كل إسبدل كم حياة جينا كراعة ka dadkii Soomaaliyeed halka degana ee intaas oo dhibaato ay tacdigaas ku noola ayaa waxay ka soo horjeesteen maamulkii afarta lagu daray hadii ay ka soo horjeesteen ilaahay anaku Soomaalinimadii waxa rumnaana afartii waxay ku qaaday dagaal horre ayay ku qaaday dadkii magaalada saddexda magaalada degana iyo agagaarka u dhawaay oo dhan dadkii inay shaqo iyo inay layso ayay ka dhigtay haddaba waa saddex sanoyin oo waxay dhibaatoas ay ka jirto maxay ahayday in deegaamadaas ay ka jirto in waxa ragada luka ka dagaalamayay waadadkii waxay shicibkii waa xoolo dhaqatadii waadadkii magaalooyinka degana garba ciisay xunqufiya cabbiyada degana waa maxay iyo xoolo dhaqatadii marka anigu waxaan horta dhibaatoas meesha ka jirtay waa taal aadeynada een tamar kale laga yimaado dowladda een kelka afarta dela kileeda waxa dagaal kaligood ay soo qaadayaan maaha waxa jirta ur maxay ahayday een dowladdi hore ee ka horreysay dowladan imika oo haysta abiti hore ee tigreegu dulka iyaga bixisay afar siisay oo dul ay ka qaadatay ugu badashay waa kow
horta iminkana iyada ayaa dagaalka kow ka ah, Greega ayaa dagaalka kow ka ah canfari. Intaasoo dhanba dagaal intaa leeg oo saddex sano socda canfari maba soo qaadi karteen. Canfar iyo ciise way is yaqaanaan, canfar iyo ciise si fiican bay isku yaqaanaan. Dagaalku intaa maba sii socdeen. Haddaynu Tigre iyo walwalada iyo baatada iyo dubuljaankaas haddayna ku jirin oo canfartii inaad taqaanin iyo kala mooyaan, cid alliya ciddii maxay ahayd ay aragto canfar bay iyay ka dhigan. Canfartu waa dad maxay ahayday dabargo-ay weeya, waa qoomiyad dabargo-aysa oo maxay ahayd way sii dabargo-aya. Markaa baatada, orgobaha, walwalada, waxaasoo dada ayay canfarnimo iyo canfar qoraan canfar ka dhigaan. Taasi ay jirto horta maxay ahayd dhibaatada meesha ka jirta waa taas. Waxaase mid oran lahaa dadka ku ciisaha ku jira dowladda deegaanka Soomaalida war damirraweyaal baa tihiinay iskaga yimaada meesha. Magiciinna wuu ku dhintay, dadnimadiinna way ku dhimatay. Wax allee waxaad ciise u taraysaani ma jirto. Iskaga yimaada, iskaga yimaada. Oo anigu haddaan ninka oo kale haddaan ninka madaxweyne ku-xigeenka ah meeshuu joog haddaan joogi lahaa oo dhibaatooyinkaasi ay dhici lahaayeen anoo madaxweyne ku-xigeena garbaciisa la baabiin lahaa, anoo madaxweyne ku-xigeena rag maxay ahayday habeen madowinta loo soo galo lalayn lahaa, anfika waa iska tirin lahaa. Laanoo damiirkaygu ima siiyaan inaan wax ka qabtay iyo inaan ka tago labada unbay u dhaxayn lahay. Laakiin ragga halkaa joogaay madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, wasiir ha noqdo, wasiir ku-xigeen ha noqdo, ku maxay ahayday amni ka shaqeeya ha noqdo, ragga ciisaha ee digdiga joogaay waa damiirkii baa indhiga dhintay. Ciisanimadaad sheeganaysaan waa ciisanimo been ah. Ninka raggi iyo mar unbu dhaweerka iska duwaa. Ninka ragga ah unbaa loo xishaa. Inuku maxaa tihiin wax alliya waxaa tihiin ilaa hadda waanu gara laanahay dumarkii ciisa haddaanu nahay. Inaad maxay ahayday ka muuqataan waxa la madarka amba waa laga muuqdaa amba lama tog. Meeshan aad tagteen inaad ka muuqataan iyo inaad ka kirtaan labada waxba kama dhexey. Horta iyaka saasaan leeyahay. Ragga adiis joogana waa la mid. Ragga adiis jooga maxay ahayday ciise marka dadka maxay ahayday meelaha ka hadla ay leeyihiin aada faarax baaba maxay ahayday House of Federation isagaaba maxay ahayday guddoomiya isaguna waa la mid. Waa damiir waa damiir raawa kale weyan isaguna. Gabadha halkaa joogta iyana waa tu la mid ah. Ninka kale halkaa jooga magaciisa dama garanayo. Saddex bay ku yihiin baa layidhi. Saddexdaasina waa saddex damiir raawayaal. Wax allii waxay ka tirsan yihiin iyo waxay yihiin iyo waxay soo wadaan midnaba aan la garanin. Waxa kale taa ii raacdo igaga daran dadka ciisaha caloosha fadhiya anu ciisaha waxaanu bixiyay dhex fadhi baanu bixiyay ciisaha la-anno waxaad moodaa problemkao dhanba inaynan iyaka uga saameynay. Waa ciisaha kaga soo qaba maxay danwalle ilaa iyo maxay ahayd shimiire ciisaha halkaa degan waa dhex fadhi weeya. Waa ciise aanan u haysanba waa raggan maxay ahayd galbeedka joogaayey haddii dagaalkaasi laga adkaado oo iyaka lasoo dhaafo ila iyaka loo imanayo warba uma hayaanba waaba dhex fadhi jadigooguba. Kuwaana waxaan leeyahay war inaanad nabad jaad ku cunay, war inaanad nabad ku raaxaysanay, war inaanad nabad maxay ahay alad ku shaqaysanay haddii lasoo dhaafo ciisaha galbeedka. Halkee maxaa kuu maqan, maxaadse ku tala gashay? Rag baa waxaa layidhi dagaalka markay galaan ayay yaacaano dhabarkaa laga togta. Dhabar macaan baa loo bixiyay raggi. Dameraha dhabar macaankaas adi nukula noqon doontaan baan u malaynaya raggiyow. Anigu inaad damiir leedihiin iyo inaad xoolotiin inaad dadtiin inaba kala aqaana ciisaha dawalle ilaa iyo shiniile deganow wax allihi waxaa tiinoo inagu tiriyaa waan garan waayay. Dhabar macaan baa tii raggaa dhabarka laga toganayaad noqon doontaan dikulli ilay ninka qayrkaaya
markuu ciisaha derbiga maxay ahayday ila derbi ciise wey ciisaha galbeedka markuu soo dhaafo kusoo jeesan mayso iska celin maysiisa ragge waa kii jeeso dhabar macaan dhabarkaa lagaa joogan haddaad sida imika sidaa loo jooga haddaa maxay wax iska bedelin oona difaaca uu ciise ku jira haddaana soo gelin wallahi adig iyo waxa taba dhabarkaa lagaa joogan dumarka ciise maxay laiska soo qabo dowlo ilaa maxay shiniila degan dirrabana soo mari naag kastiba ninka inay hoosta ku haysaa ninkani beritoole isagoo aqalka ku dhex fadhiyaa lagu soo galaa adiga ubadka laynalayn ragga dira oo ordo maxayna wax daafacadi haddayna dagaalka gelayni qaar waxaa loo baahay rag gaadiyo wadaa loo baahayo wixii la dhaawaco soo gura waxaa loo baahay rag wax abaabulaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay rag maxay haydan wax soo ururiyaa loo baahan yahay naa raggan raggaad hoosta ku haysataan dira oo ordo turkin daafaca ku dhaha naagahan dumarkaa la hadlaya dumarka halkaa fadhiyow naagta siba ay ninkeeda hoosta ku haysato amba wiilkeeda hoosta ay ku haysato beritoole adigoo sidaa u behardaado candaska dhulka ku haya ayay cafar kusoo galay haddaad imika sidaa aad tahay aad ragga oran weydo warardo maxay ahayday ciisaa dagaalka la gala dagaalka marka la galayana in waxaa loo baahanya qoriga qaado dagaalka furanta hore gasha in waxaa loo baahanya raggaa maxay ahayday daba socoto biyaha iyo raashinka usida in waxaa loo baahanya gaadiyo wada oo meel kasto maxay ahayday dagaalka dhacaba gurmadka geysa in waxaa loo baahanya dhaawaca gurta war maxaa ciiso laniiga waa intaasoo dhan haddaad itaxabada ka cabsoonaysaan ood xabada ana laabta u dhigi karayni ya maxaa hiil lagaaga waayay maxaa lagaaga waayay saddex gaali haddaad haysato inaad mid maxay ahayday aaggaa laga dagaalamayaad tiraahdo waar kan shofeer noogu dartoo tira war ninkan u geeyay adoo dhan tegayninba war ciisow sidan isku dhaama ragga ciisaa sheegaya sidan isku dhaama canfari tii jabuuti joogtay iyo tii maxay ahayday etoobiya joogtay iyo tii joogtay iisoo sheeg eritrea way isku habra wacatay tigreena uu ku jira oo baata ku jira oo walawalaa ku jirto oo qoladii qoloyinkii orgabaal unaga wixii oo dhan baa ciisaa galbeedka la dagaalamay inugu maxaad qabanaysaan dhex fadhi baa tiin maxaad qabanaysaan inugu warsan isku dhaama ree dirdhabo san isku dhaama ree shinilo san isku dhaama ree ayshacow san isku dhaama ree hadhagaalow san isku dhaama oo ragga la laylayo waa rag ciisaa weeyaan ragga maxay la gumaaday waa rag ciisaa waxay u dhimanayaanna waa ciisannimo ayay u dhimanayaan ciisannimoay u dhimanayaan kasaas waxay tahay malikay walaal yacni haddii ood meeshaad ka dhimanayseenba waa meesha ciisaha miya ragga ciise dhinacoogaa laga dhintaba ka dhigan tahay ee dowladda dagaalka waa inay galaan dagaalka siyaabo badan baa loo galaa waa inay dagaalka galaan oo ka qoriga haysa ay daba joogaan ragga maxay ahayday min dowlo ilaa yar shiniile ay daba joogaan oy kii dhaawaca soo qaadaan oo kii maxay ahayday ay raashinka daba wadaan oo kalba meesha dagaalka dhacay ragga maxay gurbata gaaliyada ku guraan weeyaan ay moraal dhisaan ay moraalka u dhisaan weeyaan dumarkan maxay ahay ciise halkaa ragga ay degan ay shaca ilaa iyo dowlo ilaa iyo maxay ahay dirdhaba ilaa shiniila dumarka degani ay naagka siba ninkeedu gasha ku haysato dumarkan raggooga la laynayaay iyagu maxay yihiin waxaa kaloo la hadlayaa aqalka ugaaskan waxaan rabaa inaan la hadlano waxaan leeyahay odayaasha iyo jandaha ah horta odayaasha gadii aad baad u mahadsantihin se waxaan jeclaan lahaa inaad ciise inuu isku tashado oo talada ciise aad inuku aad maxay ahayday tidhaahdaa war ciisa isku tasho ani waxaa ii muuqata inuu ciise maxay ahayday ugaaska uu talo ka dhowray war ugaasku waa ugaaskeeni waa ugaaskii maxay ahayday talo markaan leenahay aan loola inoogu ducaynayay
لكن عيسى هو إنه يسكت الشدو ور عيسى إنكوا يسكت الشدع كلو واحد هيسأل الأولاد محل الأولاد ولا تجا هدا الأدب تشوه إلو حاوا جميات الوالا وطلين عيسى هدا تشوه إلو والا إني تلين وحانا إني تلين دونا دا كبابين أيا وحا كوطلين عفر با كوطلين جيب الجارو دبا كوطلين ومحي أسبيها ودبا كوطلين والا بوطلين دونا هدا هدا يا تلدي سيدي أذيقا لقد تخلصت يا هذا يا تلدي دي لو جرا او ما عليه ما شو عفر كهذا اد اركيتا سومالي كلو كهذا انك بري بي نوبي يا سدا انك عيسى بري موسى لو سمي انك اي انك يا لو كشنيا فجاه عيسو انك لو كشنيا وخا اد دوريسان يا وخا اد سوغيسان بان غران وايانو إياه الدولة دني حدود ما هيسو وحدوده هيجي مصرنا شعب هنا إنا واحد قلت إنا واحد كلك شعب صومالي إنا شعب صومالي بي ودي دته قلبات كفتي كشعب صومالي يلا أماه فالكور ده صومالي أنا سكوه يسني لكن ما تروح النوع عباطي ده صومالي أنا هاي فرنوح على إيه كباور إيه صومالي متيه لأنه الصومالي واتك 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 كوت الشريعة قبل كوت الصومالي إنه عيسى بابي أيوت الشريعة مركه وإلى عيسى باور أتلاع أنا عيسى أنا هاي I am عيسى عيسى باور وإلى كوت الشعب أبي بسكن على عيسى عيسى نمر وإلى وإلى أبود يا رجال كم أقطع عيسى عيسى مش أقطع باور كأله هاي باور كأله هاي إدمات كل حلا هذا جوك الدقيت هاي waxa weeyaan dawladda dal ee lagu leeyahay waa dawlad deegaanka Soomaaliyeed wadaa ciisa waxba ma noqon karto haddu ciisa ina anu ma soo waan buay waanu sitti kill baan noqonaya wallahi inuu bisnaani umar bisnaani sadex maxay deegaanka Soomaalida waxay noqon doonaan deegaanka ogaadeen inuu noqon doonaan inaku wax noqon doona sitti horta power ka baad leedahay power ka saad leedahay horta ciiso power ka kale leedahay waxa weeyaan ku gurigii dhana laga quudinaya Ethiopia tirada saddex tareeki ba ku soo dhex mara iyo laba wado oo mid ka tiba ka soo baxda port Djibouti oo adis tagto taasna waa power adiga ad leedahay oo ilaahay ku siiyay dulka ad degan tahay yaa ilaahay ba ku siiyay qof bilaa aadana yaa kuma la siin ugaala dawo fadhiisan mees power kaana waa leedahay marka ciisa power adigoo ah oo awoodaada بعين يعود هذا يد النمرارة ما تفكوا مريكا هنا ضد محايا هيدا شري طالع أديك محايا هيدا وحكو الديني أو شري طالع شري طالع مركي هنا إيه لري لري إيسو مالي واتي لاي إيسو محايا هيدا جوجل نورد إيسو واتي دل ما إيسو جوجل نقول لك سومالي وتر لكن إيسو سومالي أبى المال خرينا سومالي خرنا أبى المال تريد دبنا أبى المال ويسو إلى أبيك تستعيني الجل إن الأبي يسكت الشتم وياني إن الأبي يسكت الشتم وياني إن الأبيك تستعيني إن الجل مركا ويسو باور بالله يعني ويسو باور وأنا كبحين هذا هنا هذا السؤال مليكة أنت هذا كبحين وحايت هاي محل أرن لها هاي كيدياش الصمالي دا بنت الشيقية لا وحبان أقر مني عيسى هايو قبل كسيتي إن هذا رب إلهي كما عذاب بقى دي حسوسي ina ka hadlan dooni taas waxaan leeyahay dawladda deegaanka Soomaaliga waxaan ku leeyahay war liyu booliski akheetay gobolka city horta anigu markaan magacayga gaarka ku hadlo waxaan u keentay ciise ku samirsiis iyo afrika cabsiis ciise ku samirsiis iyo afrika cabsiis uga baxrin daanka
رجعن ولبا لما قلنا لا عيني إيه لما قلنا هاي سلا ليه يا إنت إنت معايا هيدا رجع معايا هيدا ال رجع لو كسر دولي عفر كسر دوشي تقدر كسر دولي إلا مركا اليو بولس كل كسر دولي ليه حرة أيام لو كسر دولي سعادة معناتها صدق على اليو بولس بعد جنا صدق على واحد جنا معايا هيدا إن واحد قال ملش يعني فاعد قال كود صدق حلوة مرقلة لبسو دولي مرقلة ووها دولي ما قرشي كان أيوها مرقلة لبسو دولي صدق حلوة مرقلة مرقلة لبسو دولي مرقلة لبسو دولي إيه صدق دي سلدقات سلدق بيكون بلعبين شرطي كلانا وحي وحي له السوكسين دفاي إنت أقولين دفاي شيء أيه يحبده له السوكسين markay ay maxay hayna meesha la yiraahdo dhagaxa oo bana markay ka bilaabeen abaar 4:00 subaxnimay ka bilaabeen dulku wali waa madaw ayay ka bilaabeen tagi maxay hayna in new volski habbadi markay maqleen ord bay soo qaadeen markay dawaarag soo hanqaarbay markay soo ordeen 4:00 iyo tigreego dufay soo gujira ayaa habbada la hoos raaxay xagga kalena fasaxti markay maqleen ragii xagga maxay saddexdi saldhiga kale ee kulay ciisa joobi wa maleeshiya ciisa joobti fasaxti markay maqleen way istiyaariyeen waxay way tashadeen waxay barma maan baxna iyo hadaan baxno waxba arki mayno ee waagu hayno bari ninka tabadu faysiisu maxay qorigiisa cabaytay halkii uu ku jiray waagu markuu bariyay ay wax kale arkeenna afartii bay ku bilaabay fasaxti wala adaba wala kala tactics-san yahay waana la kala dagaal yaqaana waxaan leeyahay dawladda Soomaalida waxaan leeyahay war dhalinyarta meesha aad keentay xannagu ceebayni urciisay ku dhinteen annagu ma karayno iska eso eso annagu afrika cabsiis iyo ciis iyo ciisa sibirsiis marram leey eso imika kuleenay eso oo ragaygiiba eso kule oo annagu dumara eso kule waxaan leeyahay Soomaalida كل الصوماليين المحيط دقات الصوماليين ومدحوين عنكر كم مدحياي خجن ليو بوليس كا هالشنو إيطان وين لوف رمكا إنه هو كقاتان الدفاع كان أون لأورن في جوك سدا إيسو وين الدفاع إيسو وين الدفاع أي حدينا المحيط هنا رجن ليو بوليس كا بل إيه مكا مدين مكا شل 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 لقى جوجو ليو بوليسكي أيام مدرن توكتجا أيو قرب عيشتين قرب عيش مال دولت كيجاس أو وديت مال على بيت تمو كيلومتر أيا محيي ده رج أي فديا نل ياري فديا أو إذا مقال إلى عليا مال كش يا كش يش شيء سنة واحد فديا عفر بافر ده هالكاسي يا كنا دون المقال اللي ليكو سول دولت نمال ليو بوليس أبحي نل يرتي بيوتجين waxay ila afar taa ka fadhiday magaalada maxay ka ilaalinaysan in magaalada hadii afar ka sax ay cabsi ku jirto waa ku duulaynaa ina maraya waayahay waa la iskaybiyay anigu xaga maal maraynaa baa loo duulaynaa in kula xaga maro kuga soo duulay aan iyadoo aanki lagu heshiiyay ayaa waxa yimiday odayba yimiday odaygii markuu yimiday ayuu wuxuu yiri war duuli mayne inaga fariista duuli mayne joogsada waxa lagu duulayaa ma jirto halkii baa dhalinyarta kooxdi iska dhigeen waa la iska fariistay hadii la iska fariistay hagii ragii iyo booliska meesha joogay ariba loo qalqalay halkii baa maxay habeenkii la iska bariyay habeenkii markii la iska bariyay waagi markuu bariyay ayuu bay afartii duulada soo qaatay hadii afartii duulada soo qaatay da haki ragii maxay la yuu booliskii ee meesha joogay ee ka soo noqday ragii dhalinyartan doonay inay dadku ku ridaan ee omega ilaahay u soo diray oo maxay ka badbaadiyay ayaa afartii markii duulmaadkii soo qaaday ayaa waxa dhacday waxa laga dagaalkii soo yuu booliskii soo saarin isaga soo maxay laba rimin suuaday haa dibba u soo gurtay nimba markaa ku jiray ninkii baa waa ragga raggan ragga dagaal markaas ayay amar ma qabo amarkay shalay ku yimaadeen muxuu ahaa ma markay ku leeg ina maray dagaalka aan galay
يوالين بس مركا بقاتي بدع الصور عفرت صور تطي يحب بدي دعيسه أي كل أي محي الأمر مكر المركي والي مركي في نيويورك روح لغي عصي نكي وايد وار أنا قوم وار وار دقالة ميا رجع صومالي تبدأ أول مايو وار دقالة ميا بس تاسمي لبتك لبتك نكينا السوغو لا وعي قابلو وحي كيو كعلي المحي دي فلدجي وبيبي كعلي وحاسو ميران با يسمينا يعني وحلو دو قابل كرما رجع سيهدي هكا كل سعنا ويسو قلتين بالأوراني بقى حمار هنجلت تقان واسيدة إنك بالليلية هاي وحاسو عطاحي تامر كي للي دادك يقبع كل انت بالليلين لأن طلبات نوحي لين عيسو يساقى برلمان كان غفر بضان وإنو يسوو حسو قبتا أنا قد دادك يقبع سوع شنوريان أو دادك يقبع ها إشدان دادكوغ ها إشدان كوبي ليو بوليسكو ما عارفت أرامة أي وحال اللي قوصة ورا بقودة كحر لسسعالي وحبينا صوامالي نمال إلاك اللي نقوم مالي قالوا لك قريد الليلة ودارو تروت ما عارفت المحاية الأرامادو قريد أي دم يسي فتح بقوله لينو ليو بوليسا هيا انتو داركي لغدكي ليو بوليسكا والوحرة كرماين يمع عبس الوحرة هيا اللي هو بيجي واللي الأرض أرامس والله كل يشام بقول أرامي سو جريد ما عارفت بي أرامة نبتكيت سيدا أي والمحاية لي إلي دو وادن سكو حلو يكو وسكو دارو دا فرط هدي لغا هلين هذا فرط مفانكا نواسويت فرط هدي لغا هلو شرعي بسلاتي سميين أروق محاوو سميين المرجي لكن تي أي شرعي سميين تيدي بس كده ما يكون دافعان هدي ولكن المرء يسوى مع المرء أي فرصتها ما يكون دافعان that's why ما نقوله يا هاي وعندك إيه تفاور بان لاي كل ليلة كل ستي وعيش كل نواسة ما يساك ما فاور كيغا يا الله صوب بيكرنا أو إنسان أنكم جبابين يا وللهي power books يا power كارل الله صوب أو كل بار هيدا كل كتب كمان هذا يكتب يا أنا جا يكون هنا إذا أذاكم إنسان لو قال يا نستفعه ولو قال يا يكون كل كوا قال يا هنا قدر أنا كل واحد نقولنا كل ما هي إيش كل بار نقولنا نيو بوليس كان إيو فدرال كان لشيقي واحد اللي ليها يعني شعب باكين أصار بالايدين صدر إياه إنو بعنها قادنا أنا غايني دقالما يعني اللوضونا دقالما يو أريد أسمحات كورن هيد مرنبا محاكم فاهمين أنا هذا يعني يدن هالي ها وحوي وحو سؤال شي ذا هيد واحد اللي ليه عيسي إنو بعنها قادنا ويا أصار بالايدين صدري oo mulo ogolayna shacabku dagaalamo oo inaad dhulkani askartu ay marka ay difaacdo iyagii isma difaaci karaan waa loo diiday askartiina waxba ma qabanaysaa baan ku leeyahay meesha sidee marka wax loo qabsan kara hadii iyagina loo diidan yahay askartiina la leeyahay yani waxba ha qabanayna inaad waxa weeyaan waxa hayday een taasi waa go'so waraab guda ka xiriirsan weeyaan إيه صارت وعيله فهمه إيه سدمش كستو جابوا وعيله فهمه دي كيسة إنا فهمه دي كيسة يارها شو ما كل ده كيف دي لوك إنسا وين رفتا أرما رفتا أفر بار رفتا تقرا بار رفتا إيش دي كيسة وعيله فهمه محل قولة يعني هدا قالني أنا كان في الدفاع إلى الجبل الدفاع يلا إيه سو وعيله سكت الشدين هذا وعيله سكت الشدو أي إيش الباور وين يسكت إيش الباور بقوله يا باور كيسة نصب إيش بيسكت شلوية إيش وين يسكت شلوية أنقول إيه رجعت قبل حيان هذا سؤال شو يقول مثلا هذا جاي هناك ويديو وحويان إن عفر واحد تري ضبط يقو حلقان دون أمر لو ندير نبى هذا أنت كور لي يقول يجيب تجرب وعملدو عفر وحي تاريخ بيني سمعت عفر عفر التاريخ بين السمستين عفر واحد ترى هذا أنو إلا سيلع من الجناة عفر واحد ترى هذا أنو إلا واحد دفك دير لب يا إيه لا يا دير لب يا المحي سوى تعبنا يا والتاريخ ده بين أي سمستين كتب كسنة أقول دم بيا تاريخ ده بين أبي عفري فريسي ومدك دادي إنسي أي خراب بنكتب إنسي
محلي نمام بدن أو قال أو بلدي كجوجا أي محلي على كوسي شيء أي كذي بوراق يقرا لكن حقيقة حقيقة يتجسى قط صار كهر أخر بقول صار شن بقول صار كهر هي مش الدجلاوي أي إيمانية قرنا إسا لكن سمحي هيدي سيدي عفر يدو إسكيد على إسكيني دو كان لها بحي إيسا روا إنو أوغا دو كان يسوبو ليا ملك توجوغا إيسا كا كيد سمحي هيدي جوغا إيا كي هرو جوغي إيا كا إمك جوغا إيا كا دلان دونا با وا إنو أوغا دو كان يسوبو ليا واحد جبتا سؤال إينا بس مثل الوجهة إن واحد بريها المحي هيدي ويقل وقدم بيا واحد سواق لي إن ميديا كا فربنا ميديا فربنا ولبنان جامع جلال لي نهرو يقول ما كر أي كهر ليان إن الدجال أي جلال لو بولس إن هذا الدجال لو بولس وقال مدرتو ما بدرت بقى دجال معرفتي المحي هيدي إن فجي بنت الله ونحرسة أي لقصو قاضي محي هيدا يسوى الشيء إن لسوى ويرين حبا إن مدى لقصو دول جري دقال كا كهر ريلي أبا كدن بيه أو كدع قبل كسيتي مجلتو أنكا قبل كسيتي كسو جينا أنكا أولاسو عنا تا عد وحي قبل كسيتي كدع ورياشا يدد كورنا محي هيدا ليو بولي سيبا دقال لبي إميلاها لسوى فريسرية war annaka ka soo jeedna gobolka city dagaal dhacay oo liyu boolis waxa suuqay ama wax laayay oo dagaal galay ma jirto umada beesha ka daaya umada adbeesha ka sheegaysan ee maxayna beesha u sheegaysan inna been baad u sheegaysan inna been baad ka sheegaysan umada adbeesha u sheegaysan ee liyu boolis baad dagaal galay oo joojiya annaka beena naga sheegno rag dagaal noo galay ma jirto liyu boolis dagaal u galay قبل كستي أو رجيم حيدي الله ونحرسي شو هذا هالأدبي لو رري كذب بيجي ما جرتوا أنك أفر إلا واتك ساعات كذا ولا صعنة هدلا أن جوجنو عاور أنا كل هذا سؤالي دجال ما تكنا عناش على الشقلة أيوة دجال ما تكنا شرعي طولنا من حيدي إيساء أو حول دقتا أو محيدي جيل سو أروري ayay afarti jireen geelina qaateen maartana meel kale oo shaqo la yiraahdo ayay rabeen inay geel ku qaataan laakiin maanta waa la iska celiyay waa la iska difaacay inta geeliisina uu ka ceshiray iyo kale iska difaacay sidaas ka la soconna 24 ka saacadood waxa dhacaaya gobolka city marka new bond dagaalamay oo gobolka city ku dagaalamay ma jirto ninka jaamac galaal la yiraahdo maalintii hore laba ninkaasi laba warbu kala sheegay maalintii hore sidii xabiib u jirtay ayuu u waramay wax ku dhacay ninkii ma aqaano madad baa soo hujumay madad baa soo maxay hayday aflagaadeeyey maalinta wuxuu yidhi warkii shalay aan sheegnay inlin maxay new boys kalkaas joogay iyadoo dagaal dhacay oo raggii la weeraray ayuu maxay hayday dagaalkii qayb galay maalintii saas u hadlay maalinta mare wuxuu yidhi warkii shalay la noo sheegay been buu ahaa cabaar markii maxayda uu dagaalku bilaabmay cabaar maxayda meelaha kowdii duhurnimo ayaa gurmad waxaa yimid liyu booliso afartii xasuuqay waa been iyo balaayo haddaan xaqiiqada ka sheegayn waxa meesha ka dhacaya war la nerana kal hanoo been guurina that's why waxaan u leeyahay war liyu booliska meesha joogay annaka nin liyu booliska oo lagu soo duulay oo isagoo hurdo la dilay amba isagoo maxay hayday ku dhintay gobolka city aad bay nootaan leanno liyu booliska gobolka city la keenay waa liyu boolis hubkoogu uma dhanna agabkoogu uma dhanna kaaskoogu uma dhanna waa rag la iska soo tuuray xitaa moral ay ku dagaalamaan ma hayaan aad bay nagu tahay annaka rag maxay hayday liyu booliska gobolka city u dhintay ragooga ha ishadaan ugama baahni anaga hadana ciise ugama baahni haddii leela dagaal galaynin oo ninka new booliska ee gobolka city la keenayo agabkiisa loo soo dhameystiraynin oo rag maxay hayday ilay rag gacmaha
qoryo ku sita maa waxay ka hortagayaan waa dowladdii afarta oo qoryahoodii iyo hubkoogii waaweynaa iyo gaariyadoodii wadata ayay ka hortagayaan. Anaku ciisaan nahay waana qanasa loola dagaalamo, laakiin ninka liyuu booliska agabkiisa haddaan loo soo dhamaystiraynin inaan waxba dhulka la keeni dagaal dhacayna ma jiro. Ni wadankiisa daafacanaya ahayn oo wadanku wadankooga ahayn oo wadankiisa u daafacanaynin oo ni wadankiisa daafacanaya oo soomaaliya una ahayn halkiisaa ku noqdo meeshiiudaafacanaya hatag. Xabad yar baan doonaya inaan ku daro in iyo maalik waxa weeyaan horta ma aad aragteen intadanbe ma u fiirsateen dhulka magaalooyinka ciisaha ay deganaayeen dhulka ciisuhu ilaahay dhagayuu deganaa uun inaa lagu wada marmayo un oo lagu dooday una annagaala uun low leeyahay ma maqasheen? Ha way jirtaa gobolkaa ka mid a waxa weeyaan soomaali waxay tiri dee ku qabsa ku qadi maysid bay wadaanay ku qabsa ku qadi maysid ma dhaqacaysa dhulkanna dee salli maahoo la duuman maaye ee dhulka ilaahay dadkii uu dhigay ee uu ku abuuray ayaa iska jooga meeshay doonaan ha noqdaan darbama ka ethoobia walaaho kale guban walaa ka jibuuti laakiin dad badan oo damcaya oo leh ku qabsa ku qadi maysid ku hayo oo jibuuti anagaalenana waa lahaynaay dee ciise wixiis dhexalkiisiiba waa la wada damcayoo haddeeso loo soo qasho nin walba wuxuu leeyahay anaa lahaa anaa deganaa anaa iska lahaa ciise ma jirin ciise ma lahayn baa la yihi. Marka meel lagu marmaya haddaad aragti dadkiisaa ka hurda bal carar kaale ku maran magaalo kale carar kaale ku maran ma ku marmi kartid meel lagu marmaya haddaad aragto adaa ku hayste jabuuti adiga arkay inay maxay ahayd ay dad yidhaahdaan jabuuti ana kaale ha jabuuti anagaala galbeedmeel lagu marmaya haddaad aragti dadkiisaa hurda xagga maad aragtay dambal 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 la dad baaba kule dambal ciisa maba laba annakaale kuurata meel kastuu ciisa lahaaba dad baa ku malma waa fal buu noqdaba dhulkii ciisahaaba lagu falmayaa un dirnaba dirnaba arkay oramaya ay leeda anigaale anaale exactly amxaarle u leeya anigaale ha idinkaa ku hayse walaa su-aal labadiinaba idin taallaa midkii doonaa ka jawaabo waxaa la isku haystaa oo mar walba naga sheekeeya inay tigreego ay yidhaahdeen cafarta dhulkao dhan inagaa iska leh maxaad arrinka ku odhan lahayd? Tigreego cafarta dhulkiisii buu ka qaatay kowdi dhulkii cafarta intuu ka qaatay wuxuu kaga qaatay ayuu yidhi anaa ciisahan inaga qaadayaa sida lagu bixiyay saddexda magaalo cadcadaynta iyo cudubkiya garba ciise sida lagu bixiyayba waa sidaa taasay ahayd. Laakiin dee nin xoolahaagii adiga kaa qaatay inuu xoolo nin kale kuu tilmaamo taasaa marka horeaba khalad ahayd cafaritaanay garan weyday dadiyadu haddayna doom ahayn taasay garan weyday war anigadhukaasheegaysaadma doono may tiraahdo tigreegu wuxuu sameeyey markuu wadanka yimiday wadanka dhulka la yihaha tigreega waa dhul yar isagaa ugu yar wuxuu sameeyey dhul buu ka qaatay cafarta cafartiina ciisihii dhul ka siiyey bashanguulkii wa amxaarkiina ka siiyey may saaki tigreegu dhul buu ka qaatay amxaar ka qaatay uu socday oo bashanguulkiibuu isaguna dhul ka soo gooyo amxaarku ugu dhaco tigreegu dhibaato caynkaasuu dhigay dhibaato caynkaasa ayuu tigree sameeyey intuu isagu dhul qaatay ayuu dadkii kalena dhulka laakiin ninku dhul aanad un qofkuuna u dhalanin dee dhulku kuma kolmaya de dhulku waxa weya dhulku waa dhaqasho dhulku waa dhalasho exactly afarta imkamasalibaala duuduuban afarta dhulka la siiyey meeshaa doonta lagu goglan laguma goglan karo de afarta dhulka la siiyey aqal cafara garba ciisa kuma yaallo aqal cafari cudufo kuma yaallo aqal cafari cadaynta kuma yaallo feer cafara oo cadaynta iyo cudufo iyo garba ciisa intay kasoo kaxaan sibixii shaah karsanaya ma jirto ciisaa degan dhulkaasoo dhan
هذا نوع حي كله إننا على دوك الجيد كله إلهي إلهي إنني والبدر كله كبيرة ودجية هاي إلهي بكر دجية محيط دجنا وعي دم لا يأكل دوك دم لا يأكل وكوكر سكوكر ميسر كوكر سكوكر ميسر وان دين ديا كراي لا ما كرك هو نعم والله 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 أنا وقف لقاعدين ما ينعي ثم أنا ما ين أنا قاعد وحاجة وكحرام لكن حشمض إيه حشاب إيه وأدو في عنها إلا حشمين ورحت بنتها بس كان دولك دول هاي كفل ما ينا ربي إني قدر ما أنها ليلا ما هي هذا فعلوا إني ما ينودي أنا قالوا وراك كم تبى موكة عفر وانت لقانا سومالينا ما ما كان نقول ده بعدين. إيه إن شاء الله. أوكي إن شاء الله. هذا الوضع إن شاء الله. وأد مرحبتيهم جزاكم الله خير صدق عبد الله يكسر قريب ما في مشان قبلها ولا لهايا بنع قلب ملك مركب جدا بيسوى كابتن ملكوها دم لهن عيسنا والله دري باق صدق بقبله ولا لهايا وهو دري باق وجي أنت هسوى يدكوا فلان تنو ملاين يا عيسو دعها فرصة أو دكان أنت كده شدك كليك كده حلوين وقلوب تيني إيو بس كحدينا يكوها الرياض اللي يدلي هاي إن هذا أقدام الحديث الرسول عليه الصلاة والسلام من قاتان أورنيا واحد كمتهين مثل المؤمنين في توادد وتراحم وتعاطف كمثل الجسد الواحد جرك لا تاتين عيسو أخشون هذا إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر العضو الحمى والسهر sida oo waxa lagu tilmaamay eddoodu waa wax yar ciddada hoosteeda cadkeen ka soo baxa marka la isku gooyso jirka xumada wada yeesho sidaas inay isugu duubnaadaan jirkoogu isugu wadan qanaadaan meel ka soo joogan ciisuhu yaa leedii ka baahan yahay waa inuu ku noqdo ciisuhu dhaqankiisa iyo xeerkiisa haan uga hor waxa ku horeeyo ku noqonayna waa inuu diinta islaamku ku noqdo waa inay soo ogaadaan ay ka faanin ciisanimadooda waa hadalna waa idin dhameeyeen dumarka walaalihiina hooyooyinkiina ciisa إيدين دنقاي المعارض هي محافظ من اللهين هو يدنقته أن أي تهاي أي واحد يشيء سين يقول برارو جين تاس يو بوجاودين تالي رسو قرتين يو إن أبقارتان أو سيد تهاي وهو عمل فشان إن شاء الله إن إلى هنا نقدر نقول مانتين كوي إريك قاتة كو عمل فلا اللهم أرنا الحق حق ورزقنا اتباعه لمن سوى ما تنتهين جزاكم الله خير بجستيش راديو سيتي إذا كنا بعد ما هتنتهين وإن صار السلام من الدمانتين هالكاس أنا كسر حلينا برنامج كي جماعتها برنامجته يسوي بيش يسويني الحمد لله أنا هاي دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في أمان الله.